بسم الله الرحمن الرحيم كلان تي وناكسن دا وريال وايان لقيدي افرحو دي نسعود سينا يوراركي وقدن بياري ماها الصومالي يا عالمك قد بدأ دو ودن كاتي في كودا ودن تان وحا وقود دوران قرشا اي ديجين غورغور غير ديجي يا دقدير او لشاعي شاكسيانتا امنيغا قرنكا صوماليا ايا سيدا اسبدال حرفاديسان لوغو باهايهاي اموسنانتا مقديشو ايا جابوتي كولان ديحمري ابي احمد ايا اماراتكا ايا واركا عصوب ساميغا ايتوبيا اي بربرا قدبادا سي قدبكلا اياد ودنكا تيفي كودا ودونتان تاريخ دون وحا اي كوبا ايغان تايشانتا فبراير سندا لبادا كوني اللبي لاتن امي كان او ديار قروبا اياغا او فيتسان حدي اعد نقو عصوب تهاي داوودة سبسكرايب سار ودنكا تيفي او فروغان بلايلكا سي اعدو نقو تقوفكا اوغوه الرأي اي داوودة وراركا تهيادة لي اينو هل كان ايدين سو قلينو حدي ساحي بادينا نقو تحانا كمي تهاي لو داك ساحي بادا دا كليسي ساحي بادينا عصوب وغامي النقدان لايك تانا هنقاه المامينة aynu ku bilaawna marka hore luul maxamed shiiqo ahayd murashax liban balse ee ka soo qulsatay inay tartanto ayaa eedeymo culus u soo jeedisay madaxweynaha galmudug axmed qorqor raisul wasaari hore xasan cali qeyre iyo xubnaha kala ah dhagay iyo dhagdheer oo sanadkan markale ku guuleystay in ay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad luul oo waqti badan ku bixisay inay u tartanto kursiga beesheeda ayaa sheegtay inay hadda ay isaga soo tagtay dhuusa maraib kadib markii ay ogaatay in qeyre iyo qorqor ay soo qorteen liiska dhammaan xubnaha ay siinayaan kuraasta baarlamaanka ee taalla deegaanada galmudug sidoo kale luul ayaa caddaysay in mar hore la xushay dadkaasi oo hadda waxa ka socda galmudug aysan doorasho ahayn iyadoo tiri waxa galmudug ka socda waxa aabba u ah qorqor hooyana waxa u ah xasan cali qeyre abbaaye iyo aboowana waxa u kala ah dhagdheer iyo dhagay waxa ay sheegtay inay afartaasi nin ay go'aan ka wada gaarayaan xulasho ay sheegtay in galmudug ay ka socoto sidoo kalena waxa ay xubnahaasi ku eedeysay in qoondada dumarka aysan ogoleyn axmed qorqor xaquma shaqaynin inta dhimanna xaq lagama sugayo aniga afkiisa ayuu igu yiri doorashadaasi waa mid dadban ninkii aan doono tuur ayaan u yeelaa kii aan rabana lugtiisa ayaan gacan uga dhigayaa sida aan rabo ayayna ku dhammaanaysaa ayay tiri luul maxamed shiikh hadda waxa ay sheegtay inay go'aansatay inay isaga soo laabato dhuusa mareeb iyadoo aan tartamin kadib markii ay sida ay sheegtay ee loo caddeeyey in aysan tartami karin qorqor doorasho xalaal ah meesha kuma hayo qabiil kasta kuraashtiisa waxa go'aan ka gaaraya dhege iyo dhagdheer qayrana gadaal ayuu u fadhiyaa qof kasta oo kursi ka jira galmudug mindi caloosha laga gelin lahaa horaha u qaato ayay hadalkeeda ku sii dartay luul maxamed shiikh waxa ay sheegtay in xasan cali qeyre uu dhibaato badani ku haya galmudug iyo beeshiisa iyadoo ballan qaaday in si goos goosa ay u soo bandhigi doonto dhibaatooyinkaasi waa tahay waa maalinimo khamiis ah oo ay taariikhduna ku beegan tahay 20-ka Janaayo waxa baraha bulshada wada qabsaday maqaal uu qoray agaasimihii hore ee niisa fahar yaasiin qormadaasi waxaa ciwaan looga dhigay haddii aad wanaag fasho wanaag baa la fishaa muuqaalku waxa uu dhaliyey falcelin ballaaran waxa ayna bulshada u qaybsantay dhowr qaybood kuwa la dhacay aragtida maqaalka kuwa diidan fariinta maqaalka iyo kuwa ka aamusay waxaa shaki ku jirin in bulshada soomaaliyeed ay fahan qaldan ka haysaan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka taasoo sabab u ah dowladnimadii soomaaliya oo qolfoof ahaan iyo waaqic ahaan u burburtay sanadkii 1919-kii balse burburkaasi dowladeed uu bilowday sanadkii 1977-kii kadib markii ay awood ahaan iyo caqli ahaanba u fashilmeen sidaa darteedna oo ay maanta soomaalida ugu nool yihiin firaaq siyaasadeed dhan walba leh muddo ku siman 30 sano amniga qaranka waa arrin aad u weyn oo lagu xeerin karin ee hadba maamulka jira waa inuu si daacadnimo iyo hufnaan ay ku jirto loo dhowraa oo aan lagu xirin dana gaara iyo tixgelin ku meel gaara sirdoonka ama nabadsugiddu waa hay-ad dawliya oo ka mas-uul ah ilaalinta ururinta iyo raadinta xogaha daasoon qarsoon raadraaca iyo dabagalka arrimaha amniga sida sharciga dalka ammaanka qaranka arrimaha ciidanka iyo siyaasadda arrimaha dabadda hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka ayaa qaabilsan ilaalinta sida sirta dalka guud ahaan iyo ka hortagga dhagarta cadowga gudaha iyo dibaddaba adduunkan oo dhan sirdoonku waxa uu marar badani ku shaqeeyaa qaanuunka iyo garsoorka bannaankiisa maxaa yeelay waxa ay ka shaqeeyaan aagag aan qaanuun ka shaqaynin amaba ay ka shaqayn karin sidaasi waxaa sameeya hay-adaha sirdoon ee dunida ka jira sida CIA-da Maraykanka Mossad-ka Israa'iil GRU-da Ruushka M16-ka Ingiriiska Rawda Hindiya iyo kuwa lamidka ah madaxda dunida soo maray iyo kuwa ka taliyaba waxa ay dhaga iyo indhaba ka dhigtaan
hay'adda sirdoon ee qarankaasi leeyahay, sababtuna waa in hay'addaasi lagu aaminay una taagan tahay ilaalinta iyo difaaca masaalixda qarankaasi leeyahay. Sanadihii dowladdii kacaanka ay ka talinaysay dalka waxaa ka shaqaynayay saddex hay'adood oo si wada jir ah u wada qabanayay ilaalinta iyo ururinta xogaha sirta ah ee dalka gurihiisa iyo dibaddiisaba. Mid waxaa loo yaqaanaa NSS, midna waxaa loo yaqaanaa CID, midda saddexaad oo ahayd Military Intelligence oo ahayd hay'ad u gaar ah ciidamada qalabka sida oo la dhihi jiray hay'adda nabadgelyada gaashaandhigga oo loo yaqaana hangaash. Haddaan dunida u jalleecno, dowlad kasta waxa ay leedahay laba ama saddex laamood oo sirdoonka iyo dabagalka u qaabilsan. Tusaale, Maraykanku waxa uu leeyahay CIA-da, FBI-da iyo NSA waxa ugu magac dheer CIA-da oo dabadda qaabilsan, balse waxa ugu halis badan NSA dabagalka aad bay ugu dheeraysaa hay'addan. Waddanka Pakistan waxa uu ku jiraa hay'adaha sirdoonka caalamka kuwooda ugu sarreeya. Laantaasi waxaa lagu magacaabaa ISI. Waddanka Ingiriiska waxa uu leeyahay M16 iyo M15 oo arrimaha sirdoonka u qaabilsan. Middana waa dibadda oo ah M16, tan kalena waa M15 waa gudaha Israa'iil waxa ugu caansan Mossad, balse waxaa jira laba laamood oo la kala yiraahdo Eman oo ah sirdoonka dhaqdhaqaaqa military iyo Shetpad oo gudaha qaabilsan. Dagaalka dowladda Ruushka iyo dowladda Maraykanka waxaa laf dhabar u ah sirdoonka iyo soo gudbinta xog xaqiiqa ah. Waxa uu sirdoonku ku sahlaya inaad tilaabo ula socotid cadowgaaga iyo dhaqdhaqaaqa ay wadaan. Waxa aadna ka hortegi kartaa tilaabo kasta oo bulshada iyo karaamada waddankaaga ee lagu waxyeelayo. Sirdoonku waa indhaha ku tusaya cadowgaaga mugdiga kuugu dhakan, waana lama huraan in la geliyo waqti iyo lacag badan. Agaasimi Fahad Yaasiin, waa macquul in la tuhmayo tuhunkiisuna isugu jiri karo run iyo been? Waxaase jirtaa arrimo ay dood ka taagnayn oo ah inuu yahay nin hay'adeed oo karti badan. Waxa uuna dib u habeyn ku sameeyey taliskii nabad sugidda iyo sirdoonka, waxa uuna tayeeyey dhismaha dharcadda ilaalada shacabka, waxa uuna dib u habeyn ku sameeyey qaybaha kala duwan ee hay'adda, kuwaas oo aan shaqaynin tan iyo burburkii qarinimada kadib. Muddo yar oo kooban waxaa dib u soo noolaaday magicii iyo sumcaddii ay hay'adda ku lahayd qaaradda Afrika. Waxaa booqasho rasmi ah ku yimid magaalada Muqdisho ilaa 8 Agaasime guud oo madax ka ah hay'adaha nabad sugidda iyo sirdoonka, kana mid yihiin dowladaha ugu saameynta iyo awoodaha badan caalamka. Hay'adaha amniga Soomaaliya ayaa ku shaqeeya jawi qallafsan oo 40 sano mar shaqaalahayda guud ee la kala diro, taasi oo kordhisa xasilooni darada dalka. Waxa ayna arrimahaasi ka mid yihiin caqabadaha waaweyn ee hortaagan inay hormarto lana jaanqaado dhigayda. Su'aasha dad badani maskaxdooda ka guuxaysa ayaa ah, ma la kala diri doonaa shaqaalaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka sidii hore loo sameeyey doorashadii hore? Goormaase dhaqankaasi laga garaadsan doonaa? Siduu noqon doonaa mustaqbalka hay'adda NIS? Daawade, adigu maxa ay kula tahay ra'yigaaga? Hoosinugu reeb. Ugu dambeenna, marka ay timaado falcelinta isha lagu hayo, tan iyo markii uu bilowday hadalkani ku saabsan arinta weerarka la sheegay inuu wax ka bedeli karo xuduudka Geeska Afrika, cilmi baaraha siyaasadeed ee Cabdulaahi Sheekh Cabdulqaadir ayaa soo hadal qaaday aamusnaanta Jabuuti iyo Muqdisho ee ku saabsan damaca la sheegay ee Itoobiya. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Sacad Cali Shire, oo horey u ahaa wasiirka arrimaha dabadda markii heshiiska horumarinta dekedda Barbara lala siixday shirkadda Dubai Ports, ayaa ay ka dhawaajiyey dood cusub. Waxa ay ku saabsan tahay in aanay Itoobiya wax saami ah ku lahayn dekedda Barbara, iyo in wararka la isla dhex marayay ee ku saabsan heshiiska saddex geesoodka ah ee Soomaaliland, DP World iyo Addis Ababa laga siiyo amniga, laga siiyo saamiga 19% ee dekedda Barbara, uu keliya ahaa qoraal isfaham ah oo aan dhammaystirnayn. Marka ma jirto wax saami ah oo ay Itoobiya yeelan karto dekedda oo ku qeexan heshiiska is-afgaradka, ayuu raacinaya qoraalka Independent qaybta carabiga. Sheekh Cabdiqaadir waxa uu intaasi ku daray oo uu yidhi, danta Soomaaliland ku xiraysa beesha caalamka Taiwan iyo Imaaraadka Carabtu ma fududa, dalalka reer galbeedkuna mar walba waa ay ammaanaan nidaamka dimuqraadiyadeed ee Soomaaliland, ilaalinteedana waxa ay u arkaan inay tahay waajib akhlaaqeed. Afrikaanka waxaa ka jira dhibaatooyin ku filan martiqaadka Imaaraadku u fidiyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya inuu soo boqdo, ayaa sidoo kale waxa uu noqon karaa dadaal wanaagsan oo lagu soo bandhigay aragti kale, taas oo ogolaanaysa in qof walba danihiisa la ilaaliyo iyadoo aan gobolka la gelin god mugdi ah oo culaadeed, ayuu ku dooday Cabdiqaadir. Qodobkaasina wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intaynu ka gaarayno warkayaga xiga, waxaan kaga tagaynaa guuliyo gobonnimo.